kulanti wanaagsan Dawud Yal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya magaalada Qasa dad fara badan oo ku dhintay madaafiic lagu garaacay koonfurta Yahuuda iyo Yahuuda oo duqeysay deegaano ay ku sugnayeen saraakiil ka tirsan ururka Hamas wararkeena kalena waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday beesha caalamka xilli ay kala hadleen arrimo qusaya doorashooyinka dalka iyo shirka maalin kadib ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhaxeeya dawladda Federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada hadaba maxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay kulankii Ra'iisul Wasaaraha Roble iyo beesha caalamka midowga Yurub oo digniin culus u diray madaxda Soomaalida ka hor shirka Muqdisho ka furmaya qamista qoraal adag oo uu soo saaray safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya waxyaabihii ku qornaa ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale waxa ka Ra'iisul Wasaaraha Roble oo war culus ka soo saaray dilkii Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsanaa militarigii badbaado qaran iyo guddi u magacaabay arintaasi oo booqday ehelka sarkaalkaasi oo la sheegay in si arxan darro ah loo dilay iyo midowga murashaxiinta oo ka shiray qoraalkii ay dhowaan isku khilaafeen ee ay ku eedeynayeen Ra'iisul Wasaaraha Roble guddoomiyaha midowga murashaxiinta oo war ka soo saaray waxyaabihii ka soo baxay kulankoodii qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen talaado ah 18ka bisha shanaad ee May sanadka 2022 barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeena sida caadada inoo ahayd baa waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya magaalada Qasa waxa lagu soo warramaya in dad fara badan ay ku dhinteen madaafiic lagu garaacay koonfurta Israa'il xilli dhinaca kale Yahuuda iyaguna ee duqeyeen deegaano ay ku sugnayeen saraakiil ka tirsan ee ururka Hamas iyadoo wali ay markaasii soconayaan dagaalada u dhaxeeya Falastiin iyo waliba sidoo kale Yahuuda ayaa waxa lagu soo warramaya in ururka Hamas ay iyagu gantaalo fara badan ku garaacan koonfurta Yahuuda waxaana lagu soo warramaya in dad badan ay halkaasii ku dhinteen 10 qof ayaa ku dhaawacantay gantaal ku dhacay gobolka Eshkol ee koonfurta Israa'il sida laga soo xigtay adeega gawaarida gurmadka degdega ah ee Megan David Adam Ambulance wargeyska Hearts ayaa sheegay in 10 gantaal ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ku rideen dhinaca Israa'il halka mid ka mid ah gantaaladaas uu ku dhacay dhismo ay degan yihiin dad shacab ah. Markii hore ee saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in askari Israa'il ah uu dhaawac soo gaaray kadib dagaal ka dhacay xadka. Wali dagaalka ayaa socda xilli dagaalyahanada Hamas ay gantaalo ku garaacayaan Israa'il halka Israa'il ay duqeymo ka geysanayso marinka Qasa. Hoggaamiyeyaasha caalamka iyo ururada gargaarka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabo lagaga hortagayo dhimashada rayidka halka degan iyo waliba sidoo kale duminta guryaha oo maalin waliba iyo waliba sidoo kale saacad waliba ay dhulka la simayaan markaasi daara aad u dhaadheer oo ku yaala marinka Qasa. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Israa'il ayaa sheegay in ay la dhaceen gantaalo guryo gaaraya 1 ilaa 12 kuwaasi oo ay leeyihiin hoggaamiyeyaal ka tirsan Qasa iyadoo 3 ka mid ah guryahaas ay kala duqeeyay. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'il, dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxa ay u ahaayeen guryahan ee xarumaha howlgallada iyo hoggaaminta. Guryaha saaka ee la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah oo uu markaasi ku sugnaa guddoomiye waa ku xigeenka hoggaamiyaha ciidanka dhanka waqooyi ee magaalada Qasa, hoggaamiye kale oo dhanka markaasi Khan Yunis ah iyo hoggaamiye kale ayaa la sheegay in la duqeeyay. Shalay hoggaamiye sare oo ka tirsan kooxda Islaamiga Jihaad ayaa lagu soo warramay inuu ka mid ahaa dagaalyahanno Falastiiniyiin ah oo duqeyn hawada ah markaasi lagu dilay. Haddaba daawadayaal aynu si wada jira ugu duceyno walaalaha reer Falastiin oo weli dhibaato xoogan ay ku hayaan Yahuuda inkastoo Falastiiniyiintu iyagu ay iska caabin wadaan isla markaana ay iska difaacayaan cadowgaas ku soo duulay waxaana marba mar ka dambeysa xoogaysanaya duqeymaha ay iswadaarsanayaan dhinacyada aynu badinno ducada iyo waliba sidoo kale in markasta aan Allah u toogno si dhibaatada Allah subxaana wa tacaala uu uga dulqaado dadkaasi walaalaheen ah muslimiinta ah markaana qaybaha kale barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho kulanka
ayaa waxaa looga hadlay dirdirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan loo igmaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay u diyaar garowga shirka golaha wada tashiga qaran ee uu ra'iisul wasaaraha iclaamiyay in uu magaalada Muqdisho ka furmayo 20-ka bishan May ee 2020 oo berrito oo kaliya ay naga xigto. Wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale taageero ballaaran u muujiyay ra'iisul wasaaraha oo la wareegay arrimaha doorashada iyo amnigeeda, iyagoona ballan qaaday garabsiinta geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay kulanka wakiilada beesha caalamka xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Maaha markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha uu kulan la qaato wakiilada beesha caalamka tan iyo markii lagu wareejiyay doorashada, hase ahaatee waxa uu kulankan ku soo aadayaa xilli ay hal maalin inaga xigto qabsoomidda shirweynaha ee doorashada ee uu markaasi hore u iclaamiyay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkani ayaana waxa uu yahay shir markaasi si weyn indhaha loogu hayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socotaan. Midowga Yurub ayaa digniin u diray hoggaamiyaasha Soomaalida ka hor shirka xalka ee loogu goobayo khilaafka doorashooyinka ee loo ballansan yahay ee Khamiista soo aadan. Dhawaaqa Nicolas Berlinga ayaa yimid ka gadaal markii uu maanta oo talaada ah Muqdisho kaga qayb galay kulan uu wakiilada beesha caalamka la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Roble. Xafiiska Roble oo qoraal kooban kasoo saaray kulankii maanta ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu xafiiska kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Nicolas Berlinga ayaa sida uu aaminsan yahay qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka, waxa uu u muuqday mid ka digayay in uu fashilmo shirka ma jirto cid is hortaagi karta heshiis laga gaaro doorashooyinka. Waad ku mahadsan tahay ra'iisul wasaare Roble in uu maanta la shiray daneeyayaasha Soomaaliya. Kaalintiisa dhisidda kalsoonida waa mid muhiima. Dhacdooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinayaan shir madaxeedka soo socda inuu yahay fursadda keliya ee hortay ee lagu muujiyo sida looga go'an yahay mustaqbalka Soomaaliya. Cidna ma ahan in ay ka kharabito amaba ay soo istaagto heshiis, ayuu diblomaasigan u dhashay dalka Spain ku yiri qoraalka uu soo saaray. Shirka loo ballansan yahay 20-ka May 2020 waxa ay naga xigtaa berrito oo keliya ilaa haatanna uu fuuda madaxda maamulada sooma gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho, inkastoo la filayo in berri iyo wixii ka dambeeya ay magaalada soo gaaraan. Waa Xagaag Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan iminkana. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka kooban wasiirro iyo waliba sidoo kale saraakiil amni u magacaabay baarista ee dil dhowaan loo geystay askar ka tirsanaa ciidamadii badbaado qaran. Guddigaasi oo isla maanta la kulmay ehelada marxuumka oo la sheegay in si arxan darro ah loo dilay. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiskan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundibe Jimcaale, wasiirka wasaaradda waa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al-Cadaala, wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaan la sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si deggan u dhageystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Muqtaar Sheikh Maxamed Ciroobe, iyagoona ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaanaysa qaranimada iyo islaanimadaba ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan. Wada hadal dheer iyo isdhegeysi iyo isqancin kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdullaahi Qaliif Cali oo ka mid ahaa waxgaradka marxuumka iyo Saalax Sheikh Maxamed Ciroobe oo ah marxuumka adeerkiis, waxa ayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciddii wiilkooda sida arxan darrada ah u dishay isaga oo xiran tuutihii uu qarankiisa ugu adeegayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda markaasi warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baaritaan dhab ah kiiskaasi ku samayn doonto. Sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xundibe Jimcaale oo isaguna sheegay in arintan ay noqon doonto mid si dhab ah ay u baarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina midowga murashaxiinta ayaa waxa ay ka shireen qoraalkii dhowaan ay isku khilaafeen ee ay ku eedeenayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ayaa waxa yeeshay xubnaha midowga murashaxiinta madaxweynaha iyadoo uu shir gudoominayo gudoomiyaha midowga murashaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Kulanka
ayaa sida midowga murashaxiinta ay sheegeen waxa uu ahaa kulan isxog wareysi ah oo looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dadaalada shirka loo madalsan yahay 20-ka bisha iyo kaalinta midowga murashaxiinta. Sidoo kale murashaxiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka oo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan doorashooyin markii lagu heshiiyo ama marka lagu heshiiyo shirka loo ballansan yahay Khamiista toddobaadkan. Si gaar ah waxa ay kulankoodan diiradda ugu saareen arrimihii ugu dambeeyay ee isqabqabsiga dhexdooda ah kadib markii dhowaan ay soo saareen qoraal ay markaasi ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha isla markaana ay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu dhexdhexaad kama noqon karo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo isku khilaafeen. Qaarkood waxay sheegeen in qoraalkaasi uu ahaa qoraal ee qof kaliya uu soo qoray isla markaana golaha uusan u dhammaynin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkan war lamid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.